sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda amniga waxaan u tacsiyeynayaa ciidamadii maantay ku geeriyooday falkii ka dhacay caasimadda Dhuusamareeb ciidamadaas Allah u naxariisto waxaa dishay gacan ka xaq daran intaas kadib wasaaradda amniga waxay horay u mamnuucday hubka sharci darrada ah oo lagu dhex wato caasimadda Galmudug iyo midka soo galaya intaba waxaan halkan caawa ku celinayaa oo aan ogeysiinayaa in ciddii haysata hub sharci darro ah ay iska soo wareejiyaan ciidamada amniguna markay soo gaaraan ay ku wareejiyaan ciddii u baahan oo ka maarmi weyda hub inay haysato ay yimaadaan xafiiska wasaaradda amniga halkaasna looga sameeyo sharci iyo nidaam iyo aqoonsi ay ku haysan karaan hubkooda haddii ay laga maarmaan noqoto intaas markaan ka soo gudbo ciidamada amniga ee Galmudug gaar ahaan caasimadda waxay amran yihiin in ay dabagalaan soo qabqabtaan soona aruuriyaan hubka sharci darrada ah oo lagu haysto caasimadda Galmudug ciddii aan sharci ku haysan hub ciidamadu amar ayay u qabaan in ay ka soo qaadaan hubka ciddii sharci u haysatana in laga fiiriyo inay sharci haystaan kadibna loo tixgeliyo waxa ay haystaan intaas wixii ka soo hara waxa mas'uul ka ah ciidamada qalabka sida oo ka howlgala caasimadda Galmudug ma santiin. Assalaamu calaykum.